badan balaaran ee lagu qabtay gudaha aqalka qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ahayd miday xukuumadda Soomaaliland heshiis kula galeysay shirkadda DP World iyo sidoo kale shirkadda ku guuleysatay balaarinta marsada caalamiga ah ee dekedda magaalada Berbera munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin tiro badan oo hore uga tirsanaa xukuumadda Soomaaliland iyo waliba mas'uuliyiin haatan majaraha u haya xukunka Soomaaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadam Siraanyo madaxweyne ku xigeeno iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda iyo waliba siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo waliba siyaasiyiin reer Soomaaliland iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada Soomaaliland ayaa ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay hanaankeed ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda DP World isagoona soo dhaweeyay heshiiska ay kala saxiixdeen Soomaaliland iyo shirkadda DP World sidoo kalena halkaas ka sheegay si qotar dheerna uga sheekeeyay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray heshiiskaasi ay maanta kala saxiixdeen Soomaaliland contractor will start the work of the port in the last year we have been operating the port and we improved many part of it. Berbera port is part of many ports around the world that DP World is developing. And so in this area, Berbera is part of a network of ports in Africa where we manage. And we'll make sure that our shipping lines are utilizing this important facility in Berbera. But the port is one thing. But as soon as you do the port, you will see that many, many other businesses. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna dhankiisa soo dhaweeyay heshiiskaasi cusub ee Soomaaliland la gashay shirkadda DP World. Maanta hawsha laga qabtay ee DP World aan iska kaashanay iyo dowladda carbeed ee midowday imaaraadka waxay noqonaysaa halka aynu ka duuleyno Berbera waa aynu ka bilaabayno inaynu u noqono albaabka laga galaayo Afrikada aan dekadaan ahayn ee faraha badan boqolaal milyan oo Afrika inaynu u shaqaynaaba inaynu doonayno shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tagay waa shirkad ganacsi shirkadda ganacsi waxay isugu yimid maalgashiga Emirates Arab Emirates oo DP World ah oo inta wax maal gelinaysa iyo dalkii lahaa Berbera Port ee ay ku abuuray oo dalka iyo fasilad keenay iyo Ethiopia oo ah customer-kii ama ganacsadee loo adeegayay ee badda u baahna saddexda dalba isugu tagay waxaana sameeyay shirkad ganacsi oo ay wadareeyeen si ay u wada shaqeystaan oo ay si nabad ah dhammaantood horumar u sameeyaan dalalkooda waana ilaahay mahad iyo waan uga mahadaqaynaa dowladda imaaraadka carabta madaxweynaha sheekh khaliifa iyo waliyaha ahdiga maxamed bin arnahayan iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha oo ah madaxweynaha dubai iyo shirkadda dp madaxdeeda inay noqdaan dalkii iyo shirkaddii ugu horeysay ee ku soo dhigirada ee maalkooda galiya soomaaliland oo la ixtiraafsanayn oo cadow badan leh dowladda Soomaaliya ay tiri lama tegi karo oo yaab leh adduunka meel hore loo marinayo oo horumar samaynaysa oo la yidhaahdo lama samayn karo iyadoona gardarro cad ay tahay waxaan leeyahay Soomaaliya arrinka ay ka hadashay maanta madaxda joogta Soomaaliya waxay korsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhaxaysa wax kale oo faa'iido ah may soo kordhin waana taa maanta la saxayo Berbera way koraysaa Soomaaliland hore u maraysaa adduunka ay wax la qabsanaysaa idinkana waa idin diyaar cadaawad iyo nacwahayna Soomaaliya dadda way isu xidnaasu dadda weynahay laakiin waxaan u soo jeedinaa nabad iyo wada qabsi inaanu noqono laba dal oo xor oo walaal ah sidoo kale dhexdankii xariir maxamed koosar star tv hargeysa